waa ta marka aan nasanno kale su'aalihi iyo jawaabihi intaba waan ku daalnaa filayaa dhankii muusikada aan aniga kale soo qabanay ki a dab ki daba jacayl ha ki daba jacaylkiyo halkii kama dhaqaaqo dhidibada he dhidibaa u aasa Xaliima Khaliif Magool si wanaagsan Allah u naxariisto marka galaasigaas ayaa diyaar ah